Soomaali Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo gaara dalka Jabuuti ayaa halkaas waxaa ku soo dhaweeyay madax ka tirsan dowladdaasi Jabuuti. Waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay madaxweynaha iyo wafdigiisa madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne ayaa waxaa salaan sharaf ay ka qaateen cutubyo ka tirsan baabeeyada dalkaasi. Waxaana la tumay muusiga astaanta u ah labada dal. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo halkaasi booqasho uga bilaabanaysa ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Jabuuti waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi oo ugu horreeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo isku xog wareysan doona xaaladda guud ee Geeska Afrika iyo xiriirka sokeeya ee laba geesoodka ah sida lagu sheegay hadal kooban oo warbaahinta la siiyey. Maanta waxaa booqashada ku yimid wadanka Jabuuti madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo soo booqday walaalkiis madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabka iyo dowladda Jabuuti. Wafdiga madaxweynahana halkan waxaan u nimid waddanka walaalaha nahay inaan kala warqaadno si xoojinno xiriirka taariikhiga ee walaalnimo ee naga dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti iyo shacabka walaalaha ah. Madaxweynaha wuxuu ka mahadceliyey soo dhaweyntii walaalnimo uu ka helay booqashada markuu yimid. Wuxuu kaloo madaxweynaha mar kasta ee dowladda Soomaaliya ee shacabka Soomaaliya ka mahadceliyaan doorka ay ka qaataan ciidamada hiil walaal sidii loo sugi lahaa xasilinta iyo nabadda Soomaaliya. Sidaas darteed booqashadan waxay ahayd booqasho in la kala warqaato ah, in la isu soo dhaweeyo labada ummadood, labada dowladood, xiriirka siyaasadda, ganacsiga, dhaqaalaha iyo dhaqanka oo ka dhexeeya ayaa ahayd madaxweynaha.